magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya waxa ay soo martay marxalad aad u adag olaado nooc waliba leh ayaa ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho balse haatan muqdisho waa ay ka soo kabsanaysaa olaadahaasi oo waxaa dib u dhismaya qaybaha kala duwan ee magaalada gaadiidka ayaa si caadi ah u shaqeynaya dadku waxa ay si nabadgelyo ah u isticmaalayaan wadooyinka caasimada iskuulaadkii iyo jaamacadihii ayaa furan sidoo kale goobihii cusbitaalada ayaa shaqeynaya shalay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya qaybo ka mid ah waxaa ka dhacay dibadbax rabshado watay waxaa isbarasaaray ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhibasho iyo dhaawac shabakadda warbaahinta shabelle waxaa maanta ay u kurgashay aragtida dadku ay ka bixinayaan rabshadihii shalay ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho sida ay u arkaan maantii shalay wixii dhacay aad baana u xunnahay ummadda muslimiinta aad yay ugu xumaadeen inay maamo iyo dad masaakiin oo waayeela inay magaalada muqdisho caasimada inay ka qaxaan waxaan ku farxanna ma ahan waa waxaan aad iyo aad ugu xunnahay waxaan u arkaa wax nasiib darro ah oo maxaan ku dhahay sida loo handalgareeyey haddii tahay ii sheeg maxaan ku dhahaa dadka maamulka ah oo dowladda ah iyo kuwa mudaaharaadka wadaba sida ay mudaaharaadka u qabanqaabiyeen amba activitieska ay ku sameeyeen mudaaharaadka labadaba waxaan u arkaa in wax saxanaysa aanan samaynin caadiyan wax la yaqaano waaye in oo political combalin uu jiro amba cabasho siyaasadeed ay jirto dowladdana inay odharka ilaaliso iyadana xaqay u leedahay laakiin waxa muhiimka waxay tahay in laysku baalaansi gareeyo oo dadka mudaaharaadayana ay ka fiirsadaan yacni mudaaharaadkooda iyo cabashadooda qaabka ay u gudbinayaan dowladduna waxay ku qasban tahay inay ka fiirsato dadkaas mudaaharaadaya cabashadooda sida ugu falcelinayso ay uga jawaabayso marka waxaan dareemaa maadaama meesha xabad ay timaado iyo dagaal oo wadooyinka xirmeen conclusionka amba gabagabada aan gaari kara waxay tahay wixii shalay dhacay wax saxa ma ahayn aniga magacaygu waa garyeel ismaaciil ciise waxaa ka mid ahay shacabka muqdisho ku nool wixii shalay dhacayna aad baan ugu xunaa qof kastoo shacab ah oo qof kastoo soomaaliya oo dhimanayaba aad baan ugu xunaa wallaahi bilaahi tallaahi saaxiibow khalad baanu aragnaa taas waxaa fiican in xal laga gaalo siyaasadda doorashada si cadaalada loo qabto dhacayada iska soo horjeeda ee siyaasadda ku loolamayana aysan shacabka soomaaliyeed aysan ku loolamin oo ay waxaan siyaasiyiinta soomaaliyeed ka shiraan waxaan iska arkaan kuwa maamul goboleedada ee diidan wax tabanaya iyo madaxweynaha xilka hadda haya talada haya saan quuqulada iyo dhibaatada usii badan in waxaan layska arko doorashadii si cadaalada oo degdega loo qabto ayaan anigu jeclahay fikirkayga kulli kasoo jeedina qalalaasaha dhibka shalay dhacana ummadda soomaaliyeed oo halkaa wax ku waxyeelowday intay dhimatayna allahu naxariisto inta dhaawacatayna allah u boogadhayo waxaan kaloo leeyahay war nabadaana wada deeqdo kulligeena nabadda aan wada ilaashanno dhibna wax ma keeni karo waddankan dhib wax kuma laha siyaasiyiinta hanka qaba oo wax raadinaya iyagana si nabada inay wax ku raadiyaan saasay xalka soomaaliya ku jirtaa qoriqori ku fiiq waa aragnay annaga mustaqbal la'aana nagu rideen ragga hadda isku hayo muxuu ahaa siyaasadda xilli xilligaadan inay ku xisaabtamaanaa la rabaa xilli iyagu ay yihiin xilligan jiilkan hadda annaga aan joogno oo kale ayaa dadka iyaga ka weynaa ama muxuu ahaa markaas aragtida siyaasadeed watay mustaqbal la'aanay iyaga dhigeen iyaguna annaga inay na salafsanin mustaqbal la'aan na dhigin ee waddankan inoo ilaaliyaan 12 cadow oo kala dugan nooc walba leh ayaa waddanka joogto qaarkood dibadda ka taakulaynayso marka si muxuu ahaa maskax leh ka fiirsasho leh waddankan in loo badbaadiya loo baahan yahay zakariya axmed muuse tvga shabelle muqdisho ku xirno ibs bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya ibs mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega ibs mobile banking